runtii waxaan maanta iskugu nimid dastuurka wax ka beddelkiisa socda hadda. annaga sida xildhibaanadii uga horreeyay ay sheegeen mucaarad iyo muxaafidnimo isugu baana imaan, waxaan iskugu nimid oon wada aragnay dastuurkii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey isku hayay ahaa heshiiska bulsho Soomaali ahaa tiirkii isku hayay tiirba isku hayay guriga tiirkaasa Soomaali isku hayay. in wax ka beddelkiisii aan ka aragnay waxyaabo aan suurtagal ahayn, in waxna la ka dhageysan waayey, waad ogeydeen habraacii dastuurka markii la ansixinayay ayadoon nala tusin oo aana arag baa la ansixiyay. xildhibaanadii diidan waxa lagu yiri cidna uma joojin, iska dhibta nolagu dalbay yaa horey laga ansixiyay. kabacdi markii la ansixiyay, kabacdi baa whatsapp lagu soo diray. taasina ma noqon karto wax Soomaali isku raaci karto, wax Soomaali ku heshiin karto, kuma noqon karto. annaga halkaa waxaan iskugu nimid oon maanta iskugu nimid oon Soomaali u sheegayna oo ummadda Islaamka meel kastoo joogta u sheegayna dastuurka halkaa ka socda oo dafsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganahayo inaanan anagu ka mid aanan ahayn beri aan ka nahay, sababtoo ah anagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto. qof kasta waa ku faraxsan yahay dastuurka in wax ka beddel lagu sameeyo qof diidan ma jirto. laakiin dastuurku maaha wax shaqsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho. bulshadu waxa ay ku heshiisay ama isku ogeyd ama Soomaali ay meel soo wada dhigatay, wax ka beddelkeedana waa in Soomaali isku raacdo, waa in Soomaali heshiis ku tahay, waa in Soomaali mid ka tahay, waa in wax ka beddelkiisa quburo iyo dad Soomaali ay u fariistaan sidii hore loogu fariistay. annaga intaasaan diidanahay, ilaaha ogow, islaana ogow, muslimna ogow. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.